abaaro baahsan ay ku dhufteen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa qaar kamid ah deegaanadaasi ay abaaruhu saameeyeen oo hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxa gurmad degdeg ah la gaaray maayirka Gabiley iyo xubno kamid ah golaha deegaanka degmada Gabiley ee ka dhacday gobolka xoolaha nadarka san wax xoolaha waxa weey dadka halkan socdo oo duriya maxamed cali arabsiyo tamar laaca ichara ila area da soo dhan ay dadku ka keenay markay u gowaayeen deegaanadoodii waxay cunaan iyagoo marka u keenay ama soo raaciye raadka xayskii ka daay wqooyiga wqooyiga markay kaaneen waxay kula kulmeen waxaan runtii filayn geed ala oo aanay horo u aqoonin loogu oo aan horo looga baran dabadeedo waxay kaliftay inay isku dayaan inay ku noqdaan deegaanadoodii gaajo darteed ay runtii loodii la celin kari waayey loodii waxay iskugu jirtaa waxay ka yimaadeen oo socon kari waayey dar ilaahay uga yimaadeen wax dhintay iyo waxaad arkaysaan iminka itaalkeeda oo runtii la habeen dhixinayo waxaan isku daynay inaanu caleen u soo qaadno wixaanu heli karno oo baadiyo biyaba iskugu jira iyo sahay aanu ugu talagalnay dadka xoolaha iyagoo laftooda ku dulgaajoonaya runtii dee waad arkaysaan waxa weye xoolaha tirada intaa leeg iyo tiro kaleoo aanu ku soconno iyo tirona dhaaftay ninkuu beer qodo tamarku yahayna waxa loo baahan yahay wuxuu dhulka ka soo saara gugii ayuu jiilaalka cunaa u kaydsado sanadka laga bilaabo markii beerta qodaalkeedaanu bilownay wixii raxmadi way nagar martay waanu daalantoolo ogaaday inaynu galno waanu ka soo laabnay wixii yaraa kacaankufa ayaanu ku soo noqonay wixii yaraa muddo bilaa iyaanu ayaa gacanta soo marisay kabacdi gaajo ayaa halkiisa soo taagtay dee baasha waa taran degmooyinkii aanu ka nimid waxaan uga nimid horta gaajo waxaanu usoo dalantoolay waxaan uga nimid midi waa duriya waa lafta rambar la yidhaha waa qori jabka oo dabartuli leh ku magac dheer maxamed cali laaye qayb arabsiya ku jirta dowladda noo soo gurmatay abaaraha usoo gurmatay xoolaha usoo gurmatay beeshii usoo gurmatay ilaa midhid iyo ilaa halkaa ilaa yabila ilaa booda socda kolkii hore maxay dowladda soomaaliland horta u ogaan weyday waa qodob marka ku xigta inay abaaro jiraan oo ilaa badda iyo ilaa berriga ilaa galbeed ilaa bari inay abaartu jirto dowladda soomaaliland horta maxay u ogaan weyday marka u horeysa waa qodob waxa weeyaan looda halkaa ka soo dhaadhacday ilaa galbeed iyo looda halkaa ka soo baxday ilaa oogo ilaa meel walba ka yimid ee habqankooda kolkii hore iyagoo abaara socday maxay dowladdu u ogaan weyday horta soomaaliland marka u horeysa waxaan u weyday jiray iyo caadda dhexdooda ha yeeshee beer yaroo bustaano iyo meel u dhaxaysa ayaan dibigii ku xareeyey dibigii markaan xareeyeen ooday waan maxay ahday xareeyar baan u ooday halkii baan funaanadda isku duuduwaa iska seexday aruurnimadii baan ka soo kalahay reer baan ka soo qureecday maantaanu dhexda soo socdaa ayaan gurmad helay lacag saraa la yidhaha kolka dee abaaruwa waxaa aad arkaysaan baa ummadda hayso laba sannadood ama roob gumuudii sanadkii saddexaad baa roob noogu dambaysay kolkaa kolkii hore waa la caafimaad qaday laakiin eega xanuuno wuu ugu darmay geel iyo adh iyo la waxay joogta cabdirasaaq axmed ayaan ilkacase shabakada wararka gabiley news network magaalada gabiley